بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا لنا عشر كي شلاب برشد أحكام تصونك إلهي هنو أنفعه صوم كان يا صلاه دنا يا زكاه دنا يا حج كان يا عماشه لنا دنا الهي ها اقبله ان عشر كان وها اوغه حدلينا ان شاء الله تعالى وحيالها صوم كبريه ايا كو برا دونا صوم ك ان وحيالها بريه وا اي فر بدن يهن مركا وا انو اسكا الىاليا قفكو وحيالها صوم كبريه haddii uu iska ilaalin waayo waxyaalaha soonka buriya soonkiisii ayaa baaba'aya. Marka maxay tahay waxyaalaha inuu iska ilaaliyo ay tahay ee soonkiisii burinaya? Kow, qofku inuu iska ilaaliyo waxaa la yidhaha jimaac, oo xaaskiisii inuu u tago jimaac, inuu sameeyo naag la kulmo, waxa weeye waa inuu iska ilaaliya. Haddii uu sameeyana soonkiisii waa u buraya eber wey soonkiisii, asagoo og, asagoo u qasdaya, asagoo dooranayo lagu qasbin. Haddii uu sameeyo soonkiisii baadil wey. Waxaa kaloo soonka buriya matag, haddii qofkii uu ismatajiyo, qofkii asagoo og haddana cilmi kuleh, haddana ikhtiyaar iyo choice kulahoo doortay, haddii uu mata ka yimaado soonkiisii waa uu buraya. Laakiin asagoo ishalmaansana qofka mata ka yimid, ama qof jaahila weeyo hadda soo islaamay ama ku soo barbaaray meel ka fog dadka masaladaas yaqaana, dadkaas qofkaas soonkiisu kama burayo. Waxaan kale oo aan soonku ka burayn haddii qofku uu xanuunsan yahay oo matagii uu ka soo baxsado, waa soo dhaafay, xoog ayuu ku soo dhaafay, soonkiisi ma burayo. Marka markuu halmaansan yahay ama jaahil hadda soo islaamay ama maaragtay meel aan misraha laga aqoonba kusoo koray ama maaragtay uu soo dhaafo xoog uga soo baxsaday asagoon isagoo ismatajin, soonka ma buray. Waxaa laga yaaba dadka qayb inta xanuunsadaan oo si wax ka noqdaan inay matagaan ay markaas yidhaahdaan soonkaygu waa buru, ma buru qofka soonkiisa. Haddii aysan wax kugu laaban oo aada ogeyn inay wax kugu laabteen ee matagii kaa soo baxay, soonkaaga ma burayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man daracahu lqay falaysa calayhi qada waman istaqaa'a falyaqdi. Waa xadiid tirmidiya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii matagu ka qaalib noqday oo ka adkaado ka soo baxsaday qallan lagumaleh, soonkiisi waa ansaxay. Laakiin qofkii ismatajiya oo asagu iska keenaahi ha qalleeyuu, yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kale oo soonkiisi uusan ku burayn haddii qofku xaako iyo xaaka hadduu ka soo fujiyey maskaxdiisa, madaxiisa, ama maaragtay feerihiisa ee uu soo tufo oo uu iska tufo, soonkiisu ma burayo. La dhihi maayo matag aad iska keentay la mita laba leh. Laakiin hadduu xaakadii inta soo fujiyo uu kabacdi markay hungurigan soo dhaaftay kabacdi uu laqo, soonku waa uga buraya xaakadaas uu feeraha kasoo gooyey. Laakiin dhib mala candhuufta caadiga ah oo afka qofka ugu jirta arunta oo candhuurta oo candhuuftan afka godkiisa kasoo arurtay saafida, taas hadday inta xataa arurta uu laqo, waxa weeye taasi dhib ma leh. Wixii laakiin xaaka ah ama qufax ha ku soo fuqeen ama ha asagu ha iska soo fujiyo inuu qofku iska tufo ayaa waajib ku ah. Marba hadday gaarto xalkan xadkan dhuunta xalqiga xuruuftaas meesha kasoo daahirta hadday soo gaarto ama maskaxda ka timaada ama xabadka hoose ka timaadee, waa inuu tufo. Hadduu tufi waayana asagoo awood u leh inuu tufado tufi waayo ee uu sidaa ku laqo, soonkiisii waa buraya ruuxaas. Waxaa kaloo waxyaalaha soonka buriya ka mid ah ee in la iska ilaaliyo ay tahay wax kasta oo cayn ah ee jowf gaaraya, jowf meel xabad ah, meel god ah. Waxaa ka mid ah cayn wixii afka ah ka qaadatid, waxaa ka mid ah sankii wixii ah ka qaadatid jowf ay galeen, waxaa ka mid ah dhagihii waxaa ka qaadatid, waxaa ka mid a labadii maxal ee meesha laga kaadiyo ama laga saxarado, haddii qofka wax looga shubo xataa daawooyinkii, soonkiisu waa uu buraya ruuxaas. Marka wixii caynaha la rabaa cayn, laakiin wixii cayn aan ahayn
أثر إيه رادة وحبا كما دمان دي قفك أو مثلا وح عرفان عطر كي برافون تي وحيلا أود جاي أوري وحا صحبا دمالي سيدو كره دي قفك إنتا إنو كل أمر سيدو مثلا ندن كيدي أهن قريقة كهلا سون كمي بريني عيلا عيل ماها وحا صودا عيل ماها مركا وحيالها وعين وحا لمده أو سون كبريني عن نوفتي قفك أين نجاسو دي عن نوفتي سان عادية وحا نرقفك حبا كما دبته لكن هدي عن نوفتي نجاسو دي مثلا ديغا أفكي سكيمت مركا ديغي إسكمو سلغلغن وابا إسكاد عفاي عن نوفتي والنجاسة هو هدو حتى حضي سرطة صافة النغط ديغا دارت مركا إسكاد توفتي عن نوفتي عدوها صافت هاي ماشي والنجاسة هي مريسة صومان عن نوفتي النجاسة دا قفك صون كيسة أي برونيسة صون كيسة أي برونيسة مركا وإنو إسكايل على قفك ديغ أفكي سكيم هذا وإنو سيدا أقود دك دكتا بدن إسكاد لغلغا مركا أسومي هاي هدود ديستا عن نوف او لقصيداس حتى عن نوف صافي ها اهاتو افكيزيو ديغ مر سو مر لا دهيرين سولكي سي روحاس بادل وي وا بادل وخبا كما جيران ان مسخدي وخي مارتاي غاره اما علوش غودهيدا غاره اما مندعرادي غاره اما كاري هايستي غاره لوو شوبو خيبلها سو دن سولكا اي بريان اما غدال قفكه لوو شوبو داوه دي لوو شوبو كل روحا سولكا واي كبرنيان dagti hadii wax looga shubo ayaa kamida soolka waa u burinaya waxaasi marka waxa la hadan soo dhan qofka soolkiisa ayay burinayaan hadii qofku uu asagoo astajoorayo saxarada iska mayray hadii waxa la raa hata fartiisa xibinta uu dabadiisa galiyo si ola kaca xibin yar hata hadduu galiyo soolkiisu waa buraya marka halis waa halis waa inuu iska ilaaliya maxalka asajada uu soo qofkaas uu soo dhaafin shaygaas marka waxaan niri gaaraya qofka jirkiisa waxa shardiyaha niri inuu horta yahay marka hore meel furan uu ka galay ee afkii ama indhihii macnaheedu waxa soo afkii ama sankii ama dhagii indhuhu ma ahan meel furan indhaha meel furan lama yiraahdo waa afkii waa sankii waa dhagihii waa xibnihii hoose ama meel furan taa la dalooliyo feerahi iyo xabadkii wax lagu dalooliyo tooray iyo wax macnaha meelahaas furmay kuwaas weey kuwaas weey aan waxa soo dhal marka soolka waa ay buriyeen meelahaas meel furan hadduu ka galo shaygaasi soo ka buriyeen laakiin meel furan maxaa ku baxay meeshii aan furano aan waxaan niri haddii dhididki inda kuulu qofku inta marsada dhadhankeeda guri ka helo inda kuushaasi waxay martay soo ma ahan inda xaggood ay ka timid meel furan ma aha waxaan kaloo dhib lahayn jirka daldaloolkiisaas wixii qofka ka soo gaara almasaa meelaha la yiraahdo waxyaalahaas dib mala ayadana waxaasi dib mala waxaan soolka burinayn haddii qofka asagoo iska jirin masalan taxsi orday afkiisa uu dalab ku yiraahdo asagoo iska jirin ama kaleeco ama maaragtay wadadii boorkeediya qofka ku biday waa galan ama raashin raashinkii budadiisii waxyaala qofka ku bido sankiisa iyo galay waxaasoo dhan soolka ma burinayaan maxaa yeelay in la iska ilaaliyo ayaa culus waxaas in la iska ilaaliyo waxay culus tahay way taas waa dhib macnaha soonka ugama burayo kuwaas waxaa marka waxyaalaha oo qofku inuu iska ilaaliyo ka mid ah masalan afkiisa canuufu lahaa dadka qayba masalan xarga iyo sameeya waxaa laga yaabaa xarga markay sameynayaan ama shay kale afkooda inay mariyaan hadday mariyaan canuufa raacday canuuftii hadduu markale afkii kusoo celiyo shaygii canuuftii uu ka soo reebto canuuftii saafigaad weeye shayga uu mariyay oo canuufta ka qaatay mar kale afkiisa uu kusoo celiyey markaasaa canuuftii afkiisa kusoo laabatay canuuftaasi waxay noqotay shay ajnabi oo kaa tagay marka markaas dambe adoo wax kala cunay la mid noqonaysaa canuuftaas marka waa inaad iska tuftaa oo aada iska ilaalisaa waa inaad ka digtoonaataa waay taas canuuftaas maxaa yeelay haddaad soo celisid eber waa waxaa kaloo lamid a haddii candhuuftii aan wax kale ku darsamaan masalan shaygan aa afka marsatay rinjiyuu lahaa rinji ha lahaadee rinjigii uu kugu reeba afkaa ku reeba candhuufi kaama teginba markaasaa candhuuftaadiio wax kale ku darsantay ayaad laqday waa soonkaaga eber waa soonkaaga eber wey haddii candhuuftii ay najaasoodo waa ka soo hadalnay dhiig iyo waxay rabta ha ku najaasoodo wax kale ayadana soonkii ruuxa eber weeye waxaan dhib lahaynaa niri qofka hadduu afkiisa candhuufta inta ku aruuriyo asagoon bannaanka u bixin
dhuufta caadiga labay kala tahay xaaka iyo candhuuf. Xaaka wixii maskaxda ama feeraha iyo meelahaas ka yimaada soo kuwa buriyaan, hadday banaanka inta u yimaadaan waa qofku lab, laakiin candhuufta soonka ma buriso sideedaba, taas qof kasta inuu ogaado wey. Qofkii markii uu weesaysanayo waxaa sunnaa inuu luqluqdo, waxaa sunnaa oo kale inuu sandaarsii sameeyo weesada uu sanka biyaha ku daarsado. Marka laakiin markii uusan soomanay waxaa sunnaa inuu dheereeyo si fiican uu luqluqo ku dheeraado iyo sandaarsiga. Hadduu sooman yahay may, hadduu sooman yahay, hadduu biyihii madaxa la taago sandaarsigii ama luqluqi ee ay ku baxsadaan soonkiisa eber waa, waa eber, waa eber. Waxaa kaloo soonkiisa eber yahay sandaarsigii iyo luqluqashada saddex jeeray sunna yihiin. Haddaad ka kordhisid oo mar afraad iyo mar shanaad ku dartiday markaas kugu baxsadaan dambe soonkaaga eber waa. Waxaa weeye nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu xeel dheeraado madaxa lala taaga sandaarsigii mar hadduu qofku sooman yahay. Xadiidkanaan uga sheekeyn doona nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ninkaan la yidhaahdo Laqiid binu Sabra, asxaabiga la yidhaahdo, xadiidkan qisada dharla wuxuu ku yiri kuntu waafida bani lmuntafiq, qolada la yidhaah reer bani muntafiq ayaan wafdigoodii ahaa ama maaragtay wafdigooda la socday riwaayo kale, nabigaana u nimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa u nimid ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii kumaanan haleelin, nabiga lama kulmin, caaisha ayaan la kulanno, ummal muuminiina uhuu yidhi hooyadii muuminiinta. Markaas ayaa caaisha waxay noo keentay mushaari ayaa naloo amray oo naloo diyaariyey, waa naloo sameeyey, waa cunay, haddana timir ayaa naloo keenay, adigu nafta ayaan cashanay. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas ayuu yidhi hal asabtum shay-a, war waxma dhadhamiseen, aw umira lakum bishay, waxma laydin keenay. Markaasaa nabigu yidhi nacam rasuulka ilaahayow. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo wuxuu yidhi asxaabigaani nabiga la fadhina ayaa arigii la keeno, ninkii ariga nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinaya ayaa keenay. Markaasuu maqla nabigu xar yar ee qaylinaysa. Markaasuu nabigu yidhi war maxaad ka soo dhalisoo, ariga muxuu dhalay maantay? Markaasuu yidhi waxar yaraa dhalatay, waxar ama nayl bahma labadaba loo isticmaalaa, waxara dhalatay yuri. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaba waxar hadday dhalatay booskeedii rin loo soo gowrac. Markaasaa nabigu wuxuu intaa daba dhigay ha u malaynina inaa adinka idin gowracayne, waxaan haysanaa boqol ariyaho markii mida ay dhasha dhalataba aan ma doonayna siyaadadee mid ka kale, mid ayaan gowracnaa markii mid dheeraada dhalataba, boqol markay dhaaftaba mid ayaan gowracnaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam adinka inaa idin gowracayna ha u malaynina adinka idin loogeyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga uu ku dejinaa. Markaas ayaa waxaa inuu yidhi haddaan ahay Sabrama, Laqiid binu Sabrama, rasuulka ilaahayow waxaan haystaa haweenay xaas ayaan leeyahay, wa ina fii lisaaniha shay-a, carabkeedana waxbaa ku sugano, waa bahal carab dheer oo cayda iyo afxumada iyo hadal xun ku hadasha, uu yidhi. Marka hadal xun qof oo adeegsada markasta khatar weyn. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fatalliqhaa idan, iska furu yidhi hadday carab xun tahay, maxaa yeelay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ilmihii baraysaa, hadhow ilmihii waxay kusoo korayaan ayoon akhlaaq lahayn ee caytamaya ee wax lacnadaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam iska furu yidhi haddaada ku qanacsanayn. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow ina lahaa suxba wali minhaa walad, rasuulka ilaahay waa weheshadaa, wuu yidhi awlaadna waa ay ii haysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa inuu ku qanacsan yahu arkay, wuxuu yidhi amaruu yidhi oo wacdi markaas hadday khayr leedahay fa in yaku fiiha khayrun fasatafcal ama fasataqbal, riwaayo kale wacdi uu yidhi waayahay hadday khayr leedahay, haddii khayrba ku jiro waxay aqbali doontaa wacdiga, bal wacdi uu yidhi inuu carabkan xun iyo lahjadan xun ay ka reebtoonto. Marka ma fiicna qofka dumarka ahi ama qof kastaba oo guriga ka mid ahi inuu akhlaaq xumo iyo dabeecad xum, lahjad xun inuu adeegsado, maxaa yeelay ilmihii waxaasay koobiyeen, waxay ogaataan ilmuhu waalidka luqadda ay ka maqlayaan ayay hadhow la soo baxaan. Hadday waalidka luqad fiican, akhlaaq fiican, hadal fiican hadday ka bartaan, kaasi hadhow ku hadlayaan. Hadday waalidka wax lacnadaya,
wax najaasaynaya wax caynaya af xun hadday ku bartaan waalidkana kaas ayay ku soo baxayaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu ku yidhi markuu arkay inuu ku qanacsan yahay sida kalena oo u baahan yahay baahi u sheegtana wacdiyuu yidhi hadday khayr leedahay wacdigaasa wuxuu taraya. U fiirso marka dumarow dhagaysta nebigu maxaad wuxuu leyay calayhi salaatu wasalaam hadday khayr leedahay wacdigaa wuxuu taraya. Marka qofkii muuminka ahaa rag iyo dumarba haddii cillad xun uu lahaa ee laga waaniyo laga wacdiyo waa inuu qofku wax iska bedelaan. Haddii ay wax iska bedeli waayaan qofkaas inuusan khayr lahayn ayaa xadiidka ka muuqato. Nabigu wuxuu leeyay fain yaku fiiha khayr fasataqbal, haddii khayr uu ku sugan yahay islaantaas wacdigaasa aqbali doontaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ee wacdi. Nabigu wuxuu daba dhigay walaa tadrib daciinataka ka darbika amataka, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam tanna raggiya la hadlaya xaaskaaga ha u garaacin sidaad addoontaada u garaacdidoo inaad ula dhaqantid sidii xayawaan iyo xoolo hanti adiga aa leedahay inaad ula dhaqantidoo dishidna iska jiru yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lama ogolo yiri taas, lama ogola taas, iska ilaali yiri wacdi bas u sheeg wacdi, maadaama aad raalli ku tahay inaad haysatid wacdi oo waani hadday qof khayr la tahay waanadaasaa ku filan. Kabacdi wuxuu yiri intaas markii nabiga aan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka meesha uga dal leenahay oo hadda baabkeena ka quseeya, intaas kalena waa cilmi badan oona anfacaya. Wuxuu yiri nabigu waxaa ku yiri faqultu yaa rasuul allah akhbirnii cani lwudu, rasuulka ilaahay bal markaa weesada wax iga sheeg axkaamta diinteyda. Markuu gurigii hawlihiisii ka warsaday kabacdi haddana axkaamta diintiisuu danaynayaa, rasuulka ilaahay weesada ibar, qofku waa inuu qof ka cilmi roon markuu la kulmo, waa inuu diintiisa iyo cibaadadiisa suu ku hagaaji lahaa uu dadka culimmada weydiisto, ma ahan inuu yidhaahdo anigu waa saxanahay sidaasaan weligay ku wadayaa maalin wax kasta lagaa jeeg garaynayo ayaa imaanaysa. Rasuulka ilaahayow weesada bal haddaba iga waranaa inuu yidhi. Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asbiq ilwudu wakhallil bayna alasaabiq wabaaligh fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam asbiq ilwudu weesada dhammaystir, weesada dhammaystir, qof kasta weesada waa inuu iska ilaaliya. Saa weesaysanaysaa weesada qaybina waa sunno, oo haddaad la timaadi ajaraad ka helaysaa, qaybina waa waajib, oo haddaad la imaan weydid weesadaadii oo dhanaaba baadila. Marka sida sunnada weesada marka hore horta inaad faraha dhaqatid, gacmihii farxalatid adoo sunnadii weesada niyaysan, cada yar afka ku jiidid adoo sunnadii niyaysan, haddana luqluqatid bisinka waa ku soo dhawaaqday, sidoo kale bismillah soo tiraahdid, haddana luqluqatid, haddana sandaarshatid, kabacdi aad bilowdid wejiga inaad mayrtid. Wejiga xageeba marka meesha tintu kasoo dhalato, halkaa tintu ay kasoo dhalato ilaa laftaas garka inta ka dhexle ayaa weji leera, iyo halkaas dhegtaas kolanteeda ilaa dhegta kolanteedaas kale intaasaa weji leera, intaas waa inaad mayrtaa. Inta waa inaad mayrtaa, weliba intaas inaad dhaafsiidida waajib ah, maxaa yeele waxaa leedahay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wixii waajibku uusa dhammaystirmayn haddaada la imaan waa waajib. Marka haddaad maagtid intii wejiga ahayd ku koob oo aad dhegtii kusoo koobtid ee halkaan soo mari maagtid, waxaad dhici kartaa meel yar inaad ka tegtid oo wejiga ka mid ah. Haddaad meeshaas yar ka tegtid ka waran weesada baadil weyn. Marka waa inaad ka kormartaa si waajibka kugu buuxsamo. Kow, garkii iyo garka haddii uu yar yahay inaad kor iyo hoos ka dhaqdid waajib, yaraanta xaggee laga fiirsha dhirarka maan, waxaa la rabaa qorka qofka ku hor fadhiyahi inuu arki karo, haddii uu arki karo tintaada garka jirka ka hooseeya, garkaasi waa yar iyo kor iyo hoos waa inaad ka dhaqda. Haddii laakiin qofka ka hooseeya tintaas, qofka ku hor fadhiya tintaas jirka ka hooseeya uusan arki karin, garkaas waa badan yahay, kor inaad ka dhaqdid waa waajib, hoosena ka dhaqdidna waa sunno. Marka wejiga waa inaad iska hubidaa inaad waxba saarin, ilyaraha iyo wax toxaba waa inaad ka ilaalisaa. Kabacdi gacanihii mayr, gacnaha waa inaad ka ilaalisaa inaad waxba saarin, ciddiyahaaga waa inaad wasaqi ku jira, haddii kale weesada waa baadil, ilaa xusullada waa inaad gaarsiida, xusulada ka kor inaad dhaqdid sunno weeye, maalinka qiyaama ku ifaysa. Laakiin xusulka horta buuxi labada gacnoodba, haddana madaxi masax, madaxa inaad kulligiis masaxdid sunno weeye, qayb ka mid a inaad masaxdidna waa waajib. Haddii marka aad madaxa jirkiisana masixi kartaa haragga, waxaa kaloo masixi kartaa tinta madaxa, tin haddaad masaxaysid
hadii qofku tin dheer uu leeyahay ee madaxa xadkiisa ka baxaysa waa inuu tinta salkeeda ama meel u dhow meel madaxa u dhow waa inuu ka masaxa. Madaxa meel u dhow waa inuu masaxa. Haddii tintii dheeraado gabdhihii iyo ragga qaarkoo hadda tinta iska sii daysta meel kore hadduu ka masaxo ee madaxa xadkiisa ka baxaya masaxas ma ansaxo. Kabacdi waxaa ku xiga labadii lugood oo dhaqdid. Dhagaha inaad masaxdidna waa sunno. Dhagaha inaad masaxdid waa sunno. Kabacdi waxaa ku xiga labadii lugood inaad mayrtid ilaa qoolubka laga soo gaaro anqawyada inaad kor u dhaafsidina waa sunno. Maalinka qiyaamaha ay kugu ifto taas bedelkeed waxaa jira bahal khuf la yiraahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada in la masaxdo. Khufkaas hadda waxaa jira mid la yiraa leather socks oo adagoo harag laga sameeyey ama maaragtay bahal maasa. Khufkaas haddii uu yahay shuruudii laga helo ilaa 8 shardi agteedu leeyahay oo ay ka mid tahay biyuhu inaysan soo geli karin kana bixi karin hadday ku jiraane markii laga reebo meesha laga xirto oo jinyarka, khufkaas qofka masaxa kara. Laakiin hadda waxaa jirta adduunka dhan la isku qas, qof kasta siduu rabu yaal. Sigisaantii la masaxanaya hadda, qof kasta oo sigisaanta masaxdow oo weesadiisa intaas lugaha kusoo gaabsadow ilaahay hortiisa weesa la'aana tahay ogow. Kow, qaar waaba sii dhaafsiiyeen kabihii inta masaxaan oo kabtiisii buu salaadii gelaya. War horta marka aad masaxaydid qofkii caadiga ah shuruudda laga hela ee adkaa ayaa waxaa shardiya intaas uu kuu masaxaya inuusan kaa siibmin. Hadduu kaa siibmana qofkaas waa buray weesadiisii, waa inaad soo celida mar kale lagaha dhaqdaa. Marka haddaad ka bidabsa haddana siibta waa jahli fawqa jahli, diin lagu cayaaray wey. Sigisaan masaxeed ma ansaxo. Qofkii raba inuu masaladaas oofiyo sunnadii nabi ku dhaqmo, bahalka soksiska ladda soksiska la yiraahdo oo adag ee aan biyuhu soo geli karin kaas hagato. Dii kale weesadadu baatil waa. Marka nabi wuxuu yiri weesada dhammaystir. Kow, farahana isdhex galgeli waa sunno, haddii biyuhu aysan gaarayna waa waajib markii gacnaha la jooga. Haddana wuxuu yiri nabigu sandaarsiga ku xeel dheerow oo sanka biyaha fiif dheh. Waxaa hadda la sheegay in la ogaado cudurro badan oo hal iyo jeermis inay weesadu saafi garayso la sandaarsanayo. Ilaa an takuna saaiman, haddaada soomanayn, haddaad soomanta, haddaad fiif tiraa biyuhu kugu carraan soonkaaga ebara. Marka nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fil istinshaaq ilaa an takuna saaima, sandaarsiga ku xeel dheerow haddii aada soomanayn. Haddaad soomantahay laakiin maya. Marka qofku waxa weeye waa inuu iska ilaaliyo masale kasta, waa inuu cilmi ku sameeyo. Masaladii uusan cilmi u lahayn haddii uu sameeyo waxa weeye soonkiisi hadda eber. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid a haddii qofku cuntadii uu cuno ee ilkiisa dhexdooda uga taga raashin una awooda inuu iska tufo ee markaas kabacdi cuntadii ay qaadato caluuftu ay qaadato uu laqo, soonkiisi waa burayaa hadduu awooday inuu iska tufo. Laakiin haddii uusan awoodin inuu iska tifo taas marka soonkii kama burayo. Macnaha hadduu halmaansan yahay kamida, hadduu halmaansan yahay ayaa ka mid a. Marka axkaamta soonka aan baranno oo ku dadaalno, qofaa inta la qabtaa cunto la siiyo lagu qaloomiyey, biyo ama caana lagu qaloomiyey asoo sooman, qasabaa lagu siiyey, soonkiisu muxuu yahay? Qasab haddii afka looga buuxiyo soonkiisu ma burayo, sax weeye soonkiisu. Marka maxaa yeelay asagu ma dooran, isagu ma dooran. Laakiin haddii la yidhaahdo cun ee uu asagu iska doorto, macnaha cuna la yidhi waa lagu qasbay, cabsina ma jirto, waa wax uu isleeyahay, waa ka faka karta, asoo ka faka kara. Hadduu sameeyo soonkiisu waa buraya. Haddii laakiin qasab caadi ay tahay shuruuddii laga helay, hadduu xataa asagu ficilkiisa uu ku cabo ama ku cuno ee uu ogyahay hadduusan sameyn waxaan in la dilayo, soonkiisu ma burayo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha qad taajaawaza can ummatii alkhata waalnisyaana wama istukrihuu calayh, ilaahay ummadayda wuxuu ka kor qaado ka cafiyey wixii gaf uga dhacay iyo wixii halmaa uga dhacay iyo wixii lagu qasbay. Waxaan kale oo soonku maaragtay uusan ka burayn qofka isagoo halmaansan, haddii uu wax cuno ama uu wax cabo soonku kama burayo. Maxaa yeelay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man nasiya wa huwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawma fainama atcamahu llahu wasaqaahu. Xadiis Bukhaari Muslim. Qofkii halmaansan, ishalmaamo isagoo sooman,
wax cuna wax nacaba wax cuna ama wax caba asagoo sooman inta is halmaamo soonkiisa ha dhammaystirtu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam yuusa dhihin allah waxaan cunay ha dhammaystirtu maxaa yeelay fainamaa acamahu allahu wasaqaa ilaahay ayaa waraabiyey oo quudiyey uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam saa darteed qof sooman oo wax cunaya ama wax cabaya haddaa aragtid halmaasan ha u sheegin kale ilaahay quudiyey ilaahay waraabiyey adiga xilkaama saara ka leexo sidoo kale haddii xaaskiisa uu la kulmo isagoo halmaansan soonkan soonkii kama buray laakiin isagoo og hadduu tago eberwaan waa inuu iska ilaaliyaa wax kasta oo soonkiisa buri kara maaragtay oo khatar geli kara waxyaalahaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa hadduu ninku xaaskiisa uu la cayaaro oo la mubaasharoodo isagoo la kulmin oo aan hawsha weyneed aan samayn haddii uu masalan ba aysan waxba kale xigin saa biyo uga yimaadaan ama uu ogyahay inay ka imaanayaan soonkiisu waa buraya marka waa inuu iska ilaaliyaa waxaa xaaraan ah haddii ninka dareenkiisa uu kacayo inuu xaaskiisa dhunkoodo isagoo sooman xaaraan wey hadduu ogyahay in dareenkiisu kacayo isagoo sooman inuu xaaskiisa dhunkoodo xaaraan wey laakiin hadduu ogyahay in dareenkiisu uusan kacayn ma fiicna inuu dhunkoodo xaaraan ma ahan laakiin ma fiicna nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi abi hurayro nin ayaa nabigu u yiri calayhi salaatu wasalaam markaasuu weydiiyey mubaasharada uu maaragtay isagoo sooman la mubaasharoonayo la cayaaraya xaaskiisii nabigu waa u ogolaaday mid kale u yimid markaasuu nabigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi kii uu ka diiday uu ogolaaday nin sheekhoo duqa uu ahaayo oo iscontaroli karo oo dareenkaas badan ku jirin kii uu ka diidayna wuxuu ahaay uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah marka ninka sheekhaa waayeelka oo iscontaroli karaa dareenkaas badan male laakiin kan dhallinyaradaahi isma kontaroli karo inuu ku dhacaa dhici karto soonkiisii halkaas uu ku buro casharkeena waa sii socda laakiin waqtigeena ayaa dhammaaday intaas ayaan kusoo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh